والله يا كودارني صدار ما إن أنا لو أنسحيني سفوت وأودي أرجعوني وأسوق قلب قاضني رنت مركعني شيء أول واحد يروح أرك جرتين منهم فريم بيجاون اللي يري فريم بيجي بوليس كان جايبك قوة لنا وحنا نقول حتى لو يا قبضها برلمان كدو فدرالي كسومالي كتيرة إلى المقاطعين دستور إلى المقاطعين وأنا كشقيني وأنا نعدوني معلمها وحنا تدريميني اسكم ميلان إنه جرو labada hay'ado kala madax banaan hay'adii sharci dejinta iyo hay'adii fulinta kootlada tuusin qaranna indhaha kama sii qabsan doonto sidoo kale waxa maqaala nagu ah fasaxii dastuuriga xilibanadu lahaayeen oo labada bilood in lagu fikirayo in la dedejiyo la buubsiyo dastuurka ayadoonan wadaro ogol ahayn dastuurka Soomaaliya luguma ansixin karo anagu aan ognahay xukuumadda iyo baarlamaanka إن سن دافسيسنن ماشي أن تاجنا إلى مدحتوي وريجي ذا هدي لكن إلا إكاران هروا محل ده هاي بكارها حلو أنا دجاري كران مركز أفتيد دوينا الله سبحانه كرا مرك أنت وضن كحسلون وكهلايو دجنان كهلايو وقتهن وضن كان سياسيين الجوجان محلين الهرا الجوجان وحلو أنا هكاركوت وحجوجان رجل وزاريال هو رجوجان مامول جوبلاديو أو حد إلا حد عن الدولد هي شيء له هنا وجران عربنا حلبانا ده شرفت لو هنقعد سنينا وحنا ملر ملر عن الجارين إن الفوضى ومضى الصومالي ده أسوه ينماها إن الفوضى وأهر سدنا معها وحربنا إن أسكو سدوينه بده وينها جمهورية الصومالية إيوه مامول جوبلاديو ده إمعارض كسيدي عن وشي سين لهن ووضن كان هرمر وقاري لها سببتو عدو وحا نغفلا إتوبيو بدينا حيستو وحاوا دباتو إنك كالونا حيستو وحان لنا مدن مدح وين حد واد أذي شلي واد وقيد معارض إنو سمح بتر إنو وقتهي أذيقا أه أذيقي وضن كان حكومة أذيقا أه محال دها أذيقي وين أما مراق أما كابقليل كمانتا لدورتي إنو سومالي هقاميو adiga laga rabaa inaad raadisid maamul goboleedyada ka maqan ee aad raadisid ee ka gadid oo ka dhadhacsiisid laakiin haday mindi mindi ku taag imaado ogaada one man one vote waa majaajilo waa oo markasta la keeno markay ay sanooyinka dhamaadaan one man one vote waxaa la rabaa wadanka markuu xuduudka xuduud la haysto ayaa one man one vote laga fikiri karaa waa ognahay doorasho dad banay noqon doonta taasana la aadi doona dastuurkan hal ogaada وعاو كوسع كونسو كاع والله ينكو دارني سو دار ما ان انا لو انسحينين سفوت واودي ارغروني واسو قلب قاضني رنت مركا ايدي شيخ اول واي يروح ارك جرتين منهم فريم بيغاون ان لا يري فريم بيغ بوليس كان جايبك كو ودنا وا ارك دونتان فودد كا دخد بارلمان ديرتي نو ايدين توسا وا كو فريم بيش موجودا انا يا ninka salaam firimbi wadaa sida bambeed inaan ku dhax yeerina baarlamaanka idin ballan qaadeena waan arki doontaan in arinkaas ka dhijino ka sameenana waa kuwan firimbiyash waa taqaan mo baarlamaanka bambe inuu ka dhax furmo kooxah badan waa arki doontaan biidin laa kariim baarlamaan baa halkan jooga dood baa noo socotay mandate baan leenahay xil dhibaanaanahay xalay baarlamaanka waxa wuxuu gudoomiyuhu daah furay barnaamij kale oo asna baarlamaan ah oo na garab socda la tashiga dadweynaha yaa in dastuurka intaan la furin la sameeyo yaa in aftida la sameeyo senator sareeda haahay waxaydan rabin hadii la sheego maxaa laga baxay ajada ku soo laabo waxaan ka hadlayaa waa dastuurka 10 daqiiqo aan iska leh waxaan ka sheegayaa dhageystayaal magarayaalow dastuurkan dood ba ka socotay maqaamka muqdisho waxa la sheegay cutubka sanad in lagu cadeyn doono waa la soo hormarsaday war magaalada tan daalan war magaaladan baarlamaanka aan ku shireeyna barnaamijkiisa xaarka dameeraha yaalaan oo waxa weeyaan maxaa la yiraahdaa ii sheegay qaraxyada maali ilaahay keena ka dhacaayaan oo annaga xildhibaanada aan sala mid ka badbaadnay maqaamkeeda maxaa lagu ciyaarayaa maxaa loo hagardaameynayaa war dasbahalkan boolka ee xal la furay jawaab maleh waad u jeedaan waad wada gaseen jawaabtu ma cadda biri waxii la ii sheegan qaadanayaa waay baarlamaanka dood looga garab furay
dastuurki waa furan yahay doodii xildhibaanaha ku jira ma annaga waxaan nahay dad aan lagu kalsoonayn oo aan ka gaari karin go'aan dastuurkan doodu way socotaa ma dhankii ay u socoto baa wuxuu yahay dhan aan la rabin ma wixii dadku rabi lahaayeen oo dalka u roonaa baa maxaa la yidhaahdaa la aaday waay looga garab furay dastuurkii oo furan oo doodii baarlamaankii xildhibaanadu socoto maxaa doodan kale looga garab furay labaatan su'aalood baa lasoo gurtay oo su'aalaha qaarkood sida maqaamka caasimadu aysanba ku jirinba meeshaan oo la ciyaarsiinaya maalinba meel la geynayaa caasimadan waaba daashay lixdeeda milyan baa canshuur ahaan iyo revenue iyo wax walba ugu filan ha laga guuro ha nasato wax loo haayo ma jirto caasimadu inay nasatay u baahan tahay buuqeena kiya karadeena ka nasato annaga haweenka ah qodobkii noogu jiray ee aan mooshinka ka keenay markii la arkay inuu soconaayo markii la arkay gabdhuhu inay soo jeedaan markii la arkay gabdhuhu inay midaysan yihiin markii la arkay maanta codkoodu inuu mid yahay halkaanaa lasoo dhigay mooshin baa ka yaalla hawshiisa way socotay qodobdoodii ka taagan tahayba maaha sagaashan xildhibaan oo rag iyo dumar isugu jira saxiixay waay loo soo dhigay maxaa la dhahaa ii sheegay su'aalaha teeda kaleeto su'aalahani waa sartay ahaan bool maaha duu bool yahay aniga halkaasaan ka arki lahaa 90% kambeen baa u geli lahaa meeshuu ii maraayaa arki lahaa laakiin berito guddigan habeenkii markuu seexdo lixda saacoo habeennimo soo daynaaya qaraaraadka iyo araada iyagu ay rabaan see u aaminaya aniga inay saxan tahay fikirkoodu halkaan boqolkiiba maxay baan ka helay see ku ogaanaya beriso ay ma dhahayaan bulshada kusoo diiday waxaan idiin caddaynayaa gabdhaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ku jira inay muqaaticeeyeen dastuurkan inay muqaaticeeyeen oo aanan ka shaqaynaynin oo aanan u codaynaynin oo aanan la jirin waana ka baxaynaa gabdho bannaanka ina geeya dood baan ku qabsanaynaa bannaanka halkaas baa maxaa la yidhahdaa ii sheegay aan ka caddaynaynaa in aanan wax shaqaa ku lahayn doodda meeshaan ka socota aada u mahadsan tihiin waa mahadsan tihiin saxaafadda sida halkan laga akhriyey war saxaafadeedkii kutalada tuusin qaran kutalada awoodda baarlamaanka run ahaantii sidaa ka warqabtaan marka hore waxaan u tacsiyadeynaynaa ciidankii qalabka siday ee naftoodhurayaasha ahaa ee ku shahiiday goobtii qaraxay argagixisadu ku soo weerareen ee hotel Israel sidoo kale mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku waxyeeloobay dhaawaca uu ka soo gaarayna ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu baryaynaa inuu u buuqadhayo markaan taas ka gudbo ciidanka mar walba bogaadintoodii hambalyeyntoodii mudan yihiin maadaama ay mar walba u taagan yihiin garab istaagga shacabka dhiiggoodan ay ugu hurayaan ee u shahiidayaan difaacidda shacabkooda taas markaan ka gudba sidaa ka warqabtaan walaac guud ee amni ayaa jiro xaalad walaac amniyaa jiro golaha shacabkana waajibaadkiisa dastuuriga ah maadaama hay-addii ugu sarreysay dalku ee tahay hay-addii sharci dejinta waajibaadka xildhibaanadu waxay tahay korjoogteyn oo hay-adaha dowladda iyo isla xisaabtan inay sameeyaan guddoonkana waxaan u soo jeedinaynaa inay mar walbo aysan iska indha tirin waajibaadka xildhibaanadana ay u hoggaansamaan guddoonka labada hay-adood waa hay-ada kala madax bannaan maalmahan waxaan aada u dareemaynay isku milan inuu jiro labada hay-adoo kala madax bannaan hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii fulinta kutlada tuusin qaranna indhaha kama sii qabsan doonto sidoo kale waxaa maqaalo nagu ah fasaxii dastuurigay xildhibaanadu lahaayeen oo labada bilood in lagu fikiraayo in la dedejiyo la boobsiiyo dastuurka ayadoonan wadaro ogol ahayn taasna kutlada raalli kama naqanayso wax walboo shacabka soomaaliyeed dan u ah ayay kutladan ka shaqayn doontaa u hoggaansamidda sharcigana waa biyo kama dhibcaan mar walbaahi waxaan leenahayna sharciga iyo shuruucda dalka gaar ahaan dastuurka kumeelgaarka iyo xeerosaadka golaha halo hoggaansamo waa mahadsantihiin.